Ma jeceshahay inaad guul ka gaarto kulliyadda medicine-ka? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, ila joog oo aan kuu sheegay 7 arrin oo aad ku guuleysan karto kulliyaddan. Arrinta ugu horeysa waa inaad soo gadataa ama soo iibsataa laptop, waayo laptopku waxyaabo badan ayaa kaaga xayiran, sida inaad ku diyaariso presentationada, PPT-ga, sidoo kale inaad ku kaydsato videoska oo medicine-ka, iyo sidoo kale inaad ku diyaariso buugga difaacashada ama thesis-ka. Laptop la'aan kulliyadda medicine-ka dhib ayay kugu noqon doontaa, waxyaabo badan ayaa kaaga xiran, waad ku qasban tahay inaad soo gadato, hana kala labayn. Arrinta labaad ee aan rabo inaan kuu sheego waa inaad soo iibsataa buugaag, sababtoo ah laptopku wax akhris ma galo, just waxaad ka daawanaysaa oo keliya videoska iyo inaad PPT ka diyaariso. Buugku ama buugaagta medicine-ka waa inaad soo iibsataa si aad wax u akhriso, waayo laptopku wuxuu leeyahay excuse oo ah inuu charger la'aan u ahaado ama inuu kaa damo, sidoo kale in indhahaagii ay nacaan iftiinkaas aad ku tirada badan. Buuggu waa qasab inaad soo iibsato oo aad page walbana calaamayso. Sidoo kale, haddii aad buugga akhrinayso, waxaa waajib ah in telefoonkaaga aadan isticmaalin, sababtoo ah buugga waxaa lagaaga baahan yahay inaad diiradda saarto iyadoo maskaxdaadu ay joogto. Laakiin ardayda badankoodu waxay u badan yihiin markay buugga akhrinayaan inay isticmaalaan mobile, ayagoo ka jawaabaya WhatsApp-ka ama Messenger-ka saaxiibadood. Taasina waxaa ka dhalan doona in aadan maskaxdaadu diyaar u ahayn waxaad akhrinayso inay galaan. Arrinta kale, haddii aad clerkship gaarto ama basic aad dhammayso, waa inaad raadsataa hospital aad ku qaadato practical si aad u soo ururiso xogta bukaanka, sidoo kale qaabka bukaanka examination loogu sameeyo. Waa inaad isbitaal raadsato shakhsiyan, waa inaadan ku tiirsanaanin jaamacadda inay hospital ku raadiso, waa inaad adiga shakhsiyan aad u raadsataa hospital, waadna ku qasban tahay, waayo qofku wax baranayo waa adiga. Midda kale ugu muhiimsanaa waxay tahay, hadda qaybta kore markaa fiiriso, macalinka lecture buu ku siinayaa, wax buu kuu sharxayaa. Marka waxa lagu sharxayo waxay ka yiryihiin 10%, macnaha waxay ka dhigan tahay waxaa fahmi kartaa oo kaliya 5%. Laakiin haddii aad rabto inaad fahanto 90%, hoos imow, waa inaad bartaa dadka kale. For example, 10 ayaa maanta soo fahantay, waa inaad ugu celisaa asxaabtaada. Noqo qofka wax barayo groupkaaga ee ha noqon qof dhageysta ah. Okay? Discussion-kun waa muhiim. Arrintan anigaa tijaabiyey markaan macallin noqday ayaan wax bartay. Marka qof walbana wuu tijaabiyey. Asxaabay, waxaan idinkula talinayaa wax walbo aad fahanto bar asxaabtaada kugu galaaska ah. Midda kale muhiimka waxaa waaye inaad waqti geliso ama 1 saac maalintiiba si aad exercise u sameyso. Exercise-ka wax badan ayuu kaa caawinayaa, sida inuu maskaxdaada furfuro, ama exercise-ka waxaa ka dhigi kartaa kubad, ama waxaa ka dhigi kartaa jimicsi, ama waxaa ka dhigi kartaa orod. Waxaa rabta ka dhiga, muhiimadda waxay tahay inaad aalmido sameyso maalintiiba 1 saacada. Sidoo kale waa inaad waqti kugu filan aad seexataa. Laakiin ardayda badankooda waxay sameeyaan in haweenkii oo dhan mobile ay ku dhafraan, 6 saac 7 saac ay ku gaaraan oo haweenimo, kadibna ay seexdaan, subaxiina waxay jaamacadda imaanayaan ayagoo hurdo u sii baahan. Macnaha waxaa muhiim ah inaad hurdo fiican hesho si ay maskaxdaadu diyaar ugu noqoto subaxii inaad macalinka wax ka fahanto. Waa mahadsantihiin. Fadlan videogan sii share gareey si ay asxaab badan u gaaraan.